اسمقل يداو شو ناكسن صاحب قل حالكني وجن لك دبقل كوراركا واللباطن يسيدي دا بشتوبنات سند كلابوكوني اللباطن قدو بدو وقوة وين واركينا نوحاكم دا مقاعي دا إيا بيلها حلبان دا عصب إما مولك هيرشب الليه اللقو دواغي ومقدشو او مرتقل نيسا دقاقية سياسة داد إيا دو قار كم دا معاردك اي دقيان شاحك دوان تن سياسيين تقار اي كوا بوريان مقالة دا نيروبي اي دلك كينيا بيش عالمك او سد حارنكو عداد نيسا دولد فدرالك اي مامو القبلي ديدا محو يهي هشيسك سوماليلان اي كبية ديدي عين لغو هوزگيو دولد فدرالك سوماليا اسلامر كان اي كو جوجيساي وضا شقين تي قرم مدى ميدو بي دوقة مغدشو او حالت عافمات او جوغا دلك تركيكا اي واربحين كو سابسان سيدا على شباب اي وعنشورتو شقالها دولد فدرالك اي انت اوليجي هاي دقلقودا انتا سي صاحب بيال وحي اهايان غضو بدو قدر كرون ورك جنال كدبقل كوررك قديات كو عصب تهي جنال كنكو صبير او سبسكرايب سار موغال كلاك سار قيب تهو سي كومنتيغن نقولو داقار اكتدادا شيرگري او لو داك صاحب بدو كوم هاد سند انات كميتي صاحب بددوي جنال كن آتنا وركيو فتسن وحا حالي مغالادة جوهر سيرسمية لوغا دواقاي ليس كحل لباندا بارلمان كلاباد اهير شبالي يدو سو حوليست حبنهاس اوويلي كتاقايا مران حوغن قدقى فرسامادة اي مامول كاسايا شعيي ليس كاشن حل لبانا كواسو يسو جرا حبنا عصب اي كمي ديهين وريال اي كوا هراي وجري بارلمان كي هراي مامول كير شبالي مناسبة داسي لوغو دواقاي ليس كان حبنها عصب ايا قبيهان بو حكا مغنا وكي اللد الدولد فدرالكا اي وليبا دين عياد مامولكا اي هوري او دي دانا سوحوليستان وحاليس كحالي لغو دواقي مقا عيادو دا قبيهان بلقواي حلبان عانها او هوري حلال سروغا سوقبتي مامول كيرشابيلي قد ديغا فرسامادا اي ليس كان شاعي ايا وحا هوري او قهر يميد مدحونا هيرشابيلي محمد عبدواري او مدحيليت كي سوكو ايكا تدبي تبنكي بيشان اكتوبر waare ayaa ku dooday inuu soo dhameystirayo gudiga farsamada isla markaana aysan xilligan qaban karin doorashada baarlamaanka ay xalay ku dhawaaqeen sida xog soo baxaya ay daaha ka qaadayaan soo xulista xildhibaanadan ayaa waxa gacan weyn ka geystay xubna ay ka mid yihiin madaxweyne ku xigeen Kir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas oo iyagu xilligan ah si hayaasha xilalkaas maadaama xukuumadoodu uu ka dhamaaday madaxweynadkii kudawaaqista liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad Hir Shabeelle ayaa uga sii dareysa xiisada ka taagnayd saxulista xildhibaanadaas lama nooga mowqifkii dawladda federaalka ka qaadan doonta arrintan dhanka kalena magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay sameynayaan mas'uuliyiinta dawladda iyo xisbiyada mucaaradka kor intaan la gudagalin waqtiga doorashada 2022 Nairobi waa barta kulmisay siyaasiyiin u xusul duubaya hanashada kursiga ugu sarreeya dalka madaxweynaha waxana weheliya shakhsiyaad kale oo ku haminaya kasoo muuqashada dawlad dhismeed la qorsheynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo kamid ahaa mas'uuliyiinta magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo siyaasadeed kaga qayb galay ayaa isaga iyo Xasan Sheikh Maxamuud waxay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo siyaasadeed oo xawli ah kuwaas oo ugu diyaar garoobayaan doorashada soo socota maalmaha soo socda waxay maanaya siyaasiyiin kale oo soo idleystay kulamada siyaasadeed oo isaga xog waramayeen xaaladda dalka isla markaana dhanba dhanka kale oo ku qiimeeyay miisaanka oo ku leeyahay loolanka doorashada ila xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha mucaaradka ay bilaabayaan u xusul duubka kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo loo arko go'aaminta madaxweynaha la dooran doono 8 Febraayo 2022 waxaa joogta noqonaya kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo inta badan xooggooda la arko marka uu soo dhawaado waqtiga doorashada maadaama xubnaha xildhibaanka ay ismuujinayaan dhanka kale xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray kulankii magaalada Dhuusamareeb ku dhaxmaray wafdigii la socday danjire James Iswaan iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikari Qorqor James Iswaan ayaa sheegay in madaxweyne Qorqor ay kala hadleen ahamiyadda ay leedahay sii socoshada wada shaqeynta hoggaanka dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedida kulankeenii aan la qaadanay madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay ahamiyadda ay leedahay sii socoshada xiriirka wanaagsan ee u dhaxaya dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha waxaan dhiirigelinay soo noolaynta wada hadalladooda ay uu James Iswaan socdaalka uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya waxaa ku weelinayay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha gudiga midowga Afrika danjire Francisco Madeira danjire ku xigeenka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicole Miller iyo xubne ka socday urur goboleedka igada
ergeyga qaramada midoobay ayaa sheegay in socdaalkan uu ka mid yahay dadaalada lagu hubinayo qoondada haweenka ee 300% taas oo muhiim ka dhigaysa inay matalad ku yeeshaan gudiyada xulista ergeda iyo doorashooyinka baarlamaanka sida lagu yiraahdo warbixinta. Waxa uu sheegay in dhanka ammaanka ay ka gacansiinayaan maamulka galmudug isla markaana ay soo dhaweynayaan joogitaanka ciidamada amnisomay galmudug si ay u taageeraan ciidamada amniga Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay James Iswaan in booqashadii ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ay u tahay booqashadii labaad oo bishan gudaheeda ay ku tageen mid ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka isagoo soo dhaweyntii loo sameeyay kaga mahad celiyay shacabka iyo madaxweynaha galmudug. Isla wararka qaramada midoobay hadiyan siyaan baqadnana hay'adda qaramada midoob u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa cambaareysay dilshalay magaalada Muqdisho loogu geystay laba kamida shaqalaha gargaarka bini'aadnimo. Dilka ayaa loo geystay sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa gudoomiye waaxidida degmada Kaxda iyo qof la socday oo olole talaala ka waday deegaanka markii la toogtay. UNICEF ayaa sheegtay in weerarada ka dhanka ah shaqalaha caafimaadka ay xadgudub ku yihiin xeerarka caalamiga ah ayna tahay inaan loo dulqaadan. Dhanka kalena xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bishan gudaheeda soo saartay laba go'aan oo culus kuwaas oo ka dhan ahaa qaramada midoobay isla markaana ay ku joojinayso wada shaqeynteeda. Sidaan ogaanay, xukuumadda Soomaaliland ayaa wada shaqeynta qaramada midoobay u joojisay heshiis wada shaqeyneed oo dhawaan ay kala saxiixdeen qaramada midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi ayay Soomaaliland u aragtaa mid lagu hoos geynayo dowladda federaalka isla markaana wiiqaya qaranimadeeda maadaama ay ku doodo inay tahay dal madax bannaan sida mas'uul ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo u sheegay warbaahinta. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland ayaa soo saartay bishan gudaheeda laba wareegto oo ku kala taariikhaysna 17-kii iyo 25-kii bishan Oktoobar kuwaas oo ahaa go'aanno ay ku joojinayso xiriirka wada shaqeynta ee qaramada midoobay. Xukuumadda ayaa markii hore sheegtay inay joojisay dhammaan hawlaha qaramada midoobay ee la xiriira dejinta qorshayaasha heshiiska wada shaqeynta horumarinta waarta ee loo yaqaan UNCEF, iyadoo mid ka go'aankeeda labaadna ku shaacisay in xukuumadda Soomaaliland ay deegaanadeeda ka mamnuucday dhammaan hay'adaha hoostaga qaramada midoobay isla markaana lagu hakiyay wada shaqeyntooda. Go'aanada Soomaaliland ay ku joojinayso wada shaqeynta qaramada midoobay ayaa lagu sheegay mid ay kaga jawaabayso faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida ay ku doodo. Hay'adaha kala duwan ee qaramada midoobay ayaa howlo horumarineed iyo mid bini'aadnimo oo baaxad leh waxay ka wadaan deegaanada Soomaaliland. Ilaa haddana ma jirto jawaab celin ay ka bixisay go'aanka Soomaaliland, iyadoo la soo warinayo inay ka baaraan degayso ka falcelinta go'aankaasi. Geesta galana Cumar Filish ayaa xaalad caafimaad u jooga dalka Turkiga. Ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu arrimo caafimaad u joogo dalka Turkiga. Wararkan helna ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Filish uu ku soo kacay xanuun la sheegay in uu ka dhashay dhaawac hadda ka hor ka soo garay madaxa gaar ahaan meel u dhow isha. Xanuun weyn ma ahan, waa dhaawac mararka qaar ku soo kaca oo isha agteeda ah, waana firir aan la bixin karin, haddana waa caadi xaaladiisa. Waxaan dhihi karnaa waxa uu baxay hubin caafimaad oo kaliya, ayuu yiri mid ka mid ah shaqalaha xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena aad ugu dhow Cumar Filisha. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay duqa Muqdisho ayaa ku maqnaa dalka Turkiga, waxaana la sheegayaa inuusan ilaa iyo hadda imaanin. Cumar Filish ayaa ka maqnaa shirar iyo munaasabado ka dhacay Muqdisho maalmihii tagay. Ugu dambeenna, sidee ayay shabaab u canshuurtaa shaqalaha dowladda federaalka intee ayuu la'eg yahay dakhligeeda? Warbixin dheer oo BBC-du ay diyaarisay ayaa lagu sheegay in ururka shabaab dhaqaale badan oo canshuura uu ka aruursado gudaha Soomaaliya, taasoo weliba ka badan tan ay qaado dowladda Soomaaliya. Warbixintan oo laga soo xigtay macaadka cilmi barista ee Hiraal ayaa waxaa lagu sheegay in shabaab ay ganacsatada ka qaadaan lacag dhan 15 milyan oo dollarka Mareykanka bil kasta, taasoo ka badan lacagta dowladda ka soo gasha canshuurta ay ganacsatada ka qaado. Kesuko ganacsatada shabaab waxay lacag baad ah ka qaadaan shaqalaha rayidka ee dowladda iyo xitaa saraakiisha ciidamada, sida warbixinta lagu xusay. Lacagta ay shabaab ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee 15 milyan gaaraya kala bar waxay ka soo gashaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay yihiin dhibanayaal oo dowladda iyo shabaab ay lacaga canshuura ka kala qaadaan ayna ku qasban yihiin inay bixiyaan.
waraysiyo laga qaaday mas'uuliyiin dawladda ku jira ganacsato iyo xitaa hoggaamiyeyaal ka tirsan ururka shabaab oo magacyadooda la qariyay ayaa lagu ogaaday in shabaab ay lacag bille iyo mid sanadle ahba ka qaadaan dhammaan shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira taas oo u kala qaybiyaan canshuur iyo sako iyo xitaa mararka qaar shirkadaha laga qaado lacag dhan 2.5% lacagaha faa'iidada ah ay helaan shirkaduhu magaalada muqdisho ganacsatada ka shaqeysata meelaha u dhow xarumaha dawladda sida agaarka madaxtooyada ayaa warbixintan lagu sheegay in laga qaado lacag canshuur ah oo shabaab ay qaataan dekedda weyn ee magaalada muqdisho oo ah isha dhaqaalaha ugu badan oo ka soo gala dawladda Soomaaliya ayaa warbixintan sheegaysa in shabaab ay il dhaqaale u tahay oo ay canshuuraan ganacsatada wax kala soo daga mas'uuliyiin magacyadooda la qariyay oo dekedda ka shaqeeya ayaa warbixintu sheegaysa in shabaab ay u gudbiyaan warqadaha manifestada loo yaqaan ee maraakiibta wadato maadka hiraal oo warbixintan laga soo xigtay waxa uu sheegay in shaqaalaha dawladda qaarkood ay xitaa shabaab siiyaan qayb ka mid ah mushaarkooda si ay kaga nabad helaan shaqaalaha dawladda iyo dadka kale ee ka shaqeeya meelaha dawladdu ka taliso waxay sheegeen taleefanka lagala soo xariiro sidaasna ay lacag ku bixiyaan gudahana saaxiibayaal waa nageynta warka jeneralka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jeneralkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad daawatay warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.